aan ku bilownay caayisha Ilyaas oo falgurraacan horey loogu geystay magaalada Gaalkacyo waxaa loo qabtay dhowr qof oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii loogu geystay magaalada Gaalkacyo hadaba warbaahinta Daljir ayaa waxa ay wareysi la yeelatay Ilyaas Aadan Maxamed oo ah aabaha dhalay gabadha caayisha ee horey dilka iyo kufsiga loogu geystay magaalada Gaalkacyo waxaana uu ka warramayaa halka xaalku marayo iyo xogta uu isagu hayo hadaba wariyaha ayaga Cabdi Fataax Cumar Geede ayaa wareysi la yeeshay Ilyaas Aadan oo ah aabaha dhalay gabadhaasi dhimatay waxaana uu marka hore weydiiyey xogta ay hayaan iyo halka xaalku uu marayo si la yeelatay Ilyaas Aadan Maxamed oo ah aabaha dhalay gabadha caayisha ee horey dilka iyo kufsiga loogu geystay magaalada Gaalkacyo waxaana uu ka warramayaa halka xaalku marayo iyo xogta uu isagu hayo hadaba wariyaha ayaga Cabdi Fataax Cumar Geede ayaa wareysi la yeeshay Ilyaas Aadan oo ah aabaha dhalay gabadhaasi dhimatay waxaana uu marka hore weydiiyey xogta ay hayaan iyo halka xaalku uu marayo anagu sidii taqaanaa dadka loo xiriya cashar baa nala wareystay la wareystay aniga dadkan waxbaar ayay wareysteen kabacdi ilaa iyo maanta waxaan ka hayaani jiray waxaan ka hayaani jiray marka dowladdu wax wadanba oo war ah dowladaha dowladda usagaa la yiri asaga waxaanu siinaya iyo wixii war ah arbacada la ballamiyey arbacada shalaahayd dagaalada dhacay iyo khamiista maatan khamiista aniga aan loo tugin oo howlaha kala jiray mataqaana dadkaa shalaahay marka shalti waana ballansan nahay inaan u tagno asaga markaa wuxuu nagu yiri maalintii hore oo toddobaadkii dhawaa afar nin baa dembiga loo haysaa buu yiri afar nin yaa loo haysaa buu yiri dembiga waana arbacada iyo khamiistamarka dadkii falka galay oo arintaas loo qabtay weeye oo dabcan weli maxkamad sugayaalo baaris oo socoto weye soma waxayna sheegeen qoladaas dembiga baaris ma jiraan way naga aamusan marka dadkii kiiskan loo haystay oo baarisi ku socoto la raadinayay ma afarta qof ay idiin sheegeen maamulka gobolku bay ku egyihiin mise dad baa naga maqan bay leeyihin dad baa naga maqan yiraha afar ninbaa dembigu jecel yahay buu yiri waa laga rabaa marka si u cadeynayo anna qolada kale oo gaariyaasha ah suba ku weli isaga xogtay siinayaan marka waxaa weeyaan dadkiiaanu rabnaa inaanu tukno afarta qof oo marka dembigu ku cad yahay waa dad gacanta dowladda ku jira miyaa mise waa dad falkaasi inay geysteen la og yahay balse aan weli la qaban oo gacanta lagu dhigin wuxuu leeyahay afartan baa dembigu dadan ku hayaa inay ku caddahay saas aanaa marka laakiin waa dad lahayo ayagaa usoo gudbiyen waa dad lahayo xiran wey waa tahay adigu waxaa tahay aabihii caasho dhalay Ilyaas Aadan markii falkan dhacayay xaggee ku sugnayd markii falka dhacay anigu jijigaan joogay xad bay ahayd waa la isoo sheegay markaasaan soo tawaabsheystay oo soo baxay lebel gaur baan sugaayay labana jijigaan kusoo jiray ilaa hal maalin war dheer ah markii dambena waxaan soo galay gaalkac ayaan soo galay afrika beri baan jiga kusoo jiray aabbaa tahay falka dhacay waa mid ku dhacay gabadhaadi oo dil iyo dabcan tallaabooyin kale fool xun isugu jira sidee dareenkaagu sidee noqday markaad arintaa maqashay wallaahi hadda dareenkaygu markiiba ila illaah wina ila ilaahi raajicun baan ahay laakiin aad iyo aad baan ugu xumaaday inay gabadhu dhimanaysaala hadde waktigeedaa soo galay oo halkaa ku dhacay un baas raayi ku ahaa waktigaa mar walba waa dhiman lahay oo la istaqdimina saata walaa istaakhriina laakiin ficil un baa lagu sugiyey maalmo dhowr ah baan gabadha la aasinoo dabcan ay ku jirtay tallaagad ku jirtay baaristuna ay socotay ma soo gaartay aaskeedii ka hor ma soo gaarna aas ma soo gaarin wardheer baan markaa joogay la aasahay ma soo gaarin warar badan baa sida wax u dhaceen laga sheegay dad baa leh jirkeedii qaybaa la googooyey nabaro badan baa korkeedii ku yaalay arrintaas wax xog ah oo ma ka hesh labada hogtaaliasida awood leedahayd xoog leh si socon korteeda ahayd kowde dadka mataqaana qabsan hayana oo gooyada kusoo geeyey waa darish minali yihiin oo laba bilood baa naga xigay oo aan isinayn ma fahanta waata labadana way taqaaneen dadka meesha dega way taqaanoo jidka la hormaro iskuulkana loo aada magaalada loo aada raaxay wax shakiya kamayna qadare horeydii qolka ula galeen labada nabarada ku yaalla madaxa waxbaa kaga yaalla isha waa ilbaa baxsaneed baa layiri ilkuhu waa daadsanaa qaar baa daadsanaa xabadkana garacays badan baa kaga yaalay dolantii trenkaa ayagaa u kashaday
marka dadku madad caayiro iyo ehelnimo iyo dabcan ay ka dhaxeysay oo aad aqoon isku lahaydeen ba bay ahaayeen mise dad garasho iyo darisnimo oo ay ka dhaxeysay bay ahaayeen dad waxa ahaayeen markii hore ayada daneesh buganay ee la joogay inta falka rigaayo iyo marka habartii meerada uu shaad diba leeri meeshu waxa noqotay gurbaaga muujin noqotay oo wax lagu xino oo lagu galo waata iyal baan meesha isku dhigay marka waxa kale oo naga dhaxay ma jirin laakiin meesha waa la yaqaanay waa la yaqaanay marka darisnimadaas iyo wajigarashada waxaan ahayn oo ehelnimo iyo dhalasho iyo qaraabo ah ma jirin soomaa wax dhaqa qaraabsha aanu tagin iyo dhalashana nagama dhacay warar baa jira qaarkood ay leeyihiin waalidkii iyo ehelkii iyo dadkii gabadhu ka dhalatay dad baa telefoonno ku soo wacay oo dabcan hajabaada usoo diray oo leh haddii wiilasheeda la xukumo adinka laftigiina caqabad la kulmaya arrintaasi ma jirtaa way anaana maqla arrintaas cidin soo wacday oo arrintaas idinku tirina ma jirto maya ma jirto laakiin nigaada barbugaaga badan baa iska jirto leeyahay lacag bay qaateen waxaas helmigu dadkan waa aad bay u hadlaan lacagu bay qaateen ba layihaha bacdigisteen waatay cid idinla soo xiriirtay dabcan dadkan loo qabtay falka ehel bay ka dhasheen qoysas bay kasoo jeedaan cid idinla soo hadashay oo arrintan xaal iyo xaal mastuurid iyo mataqaanaa ka wada hadal idinla timid ma jirta maya cid ma jirto maanta saa aan gaadiga fuula hadlay cidii tibidnama jigo aniguna raalli kamahi nimana ogolaanayo waxaan taagnaa sharaac islaam baan taagnaa falka waxaan ku hadalay marka go-aankaagu waa in sharci iyo maxkamad la isla tago ee in arrin qabiil iyo xaal iyo mataqaana xumayn iyo xaajood toona la galo kama go-ona agtaadana ma taal miya mataal waatay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale arrintani waa arrin aan ku cusub dhagaha iyo aragga bulshada soomaalida ah adigoo intaad xasuusato fal noocan oo kale ah ama ma aragtay ma maqashay innaba weligeedma maqal kaalkacyo waxbaa lagu tirsanhayo dad waayeen baa la tirsan jirayo odayaasha kale la hadli jirayo waxbaa jirsiin jireen laakiin tana dilbay ku dhamaatay tana hadday dil ku dhamaateena hadde waxaa weeye wax lagaa hadlaya ma jiro kufsiga ku jira gurdaa ku jira waxaa ku jira qataalashaa ku jira waa afar dilbiyo waaweyn qofwangaaga lagama hadli karaa qof yaroo shaqiiroo labaatan jira lagama hadli kara marka taas ma yeelaya aniga maxay tahay aragtidaada aad nala qaybsanaysid oo aad leedahay falkaas ha lagu gabagabeeyo ama ha noqdo go-aan ka qaadashadiisa maadaama arrin haasan maxkamad hortaallo oo dabcan dadkii kiiska galay daarisoodi socoto maxaad is leedahay tallaabaqaadka dawliga ah ha noqdo tallaabaqaadka dawliga ah iyo horta in loo soo gudbiyo dowladda iyada ina hawsha wadatee dadkaas kaldambiyeedka galeen lagu fidiyo oo qisaasaba aniga arrintaa madaxweynaha dowladda puntland saciid cabdulaahi deni ayaa khudbad ka jeediyey helitaanka shirkaasi isagoo xukuumaddiisa uu soo dhisay dhowaan kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan arrimaha loo igmaday kanana gartaan shaqada ay kala leeyihiin bismillaahi raxmaan raxiim madaxweyneenka ilaa wasiirada khubarada shirka nagala soo qayb gashay gaar ahaan waxaan u salaamayaa hay-adda sidra oo runtii kaalin weyn ka qaadatay dhinaca howlfududeynta shirkan sidoo kale si gaar waxaan iyagana uga dhex saarayaa wasiirada wasaaradda qorsheynta oo runtii waqti badan iyaduna gelisay hawshan siday u fullahayd marka ugu horreysa dhammaantiin waad mahadsan tihiin qof walba ka qaybgalkii quruxda badnaa ee muddada saddexda maalmood socday oo ugu muhiimsanayd in la joogteeyo in howlihii halka socday si looga wada qayb qaato qof walba kaalintiisa uu si firfircoon uga qayb qaatay runtii waxay noo tahay guul in maalmihii aan ku talagalnay ay ku dhammaadaan waxaan ilaahay ka sukow guushaas aan gaarnay uga mahadcelinayaa iyagana ciidamada qalabka sida ee puntland oo runtii muddadaan halka joognay ammaanka si habsamele u sugaayey oo si deganaan ku jirto oo maaragtay intan oo ah golihii ama hay-addii u sarreysay ee fulinta ee puntland oo sida lagu bartay inta badan madaxtooyada uu ku kulmi jirtay iyagoo wada dhan
إن يصدح معلومات وزارة وزارتها كم إذا هلك الجوجين إن أذن إيه الأم هذا علنا يا وأبو فرح سنة رنتي شركة أجاسين كيسي سعودسين تيسي ينتيجة دي كذا لا تنتبه إن أهايان قوة رنتي تاريخ ذي حسي دونج وحا إن رنتي نلاقيه يا أنتي هركوي وأدوكتهم برشدة غير بنتلان مدة دي هرد دنا أنت سياسة يلا حساب تنك الدولة إيو وحا أي كفشان دولة وكوه سينجري مركا حد الله في ريو سيدي وحيهين الدول كوز بدلايا جنريشن عصوب باللواتان كاسانا صوك عاي ووحبرتي وحا صوك عاي الدول كيو أسكف رمي سيد الله إيجي يو دولة إيو وحا لغسوغا يو ويكدوين تها سيدي هوري مرها دي سيدا تهي حكومة دان نوحي قوسطي سيدي هوري سيكا دوين إني هادا وشاقيس سيدي هوري سيكا دوين إني وشاقيسو waxay ka bilowday intay sa shaqada bilaabin in ay hoos u eegto qorshihii ay ku shaqeyn lahayd dabcan sida la sheegay waxa saldhig u aha aragtidii siyaasadeed ama qorshihii siyaasadeed ee baarlamaanka aan ka jeediyay ama aan tartanka ku soo galay oo aan u arkayay meelaha u baahan in hore loo sii wado iyo fikir ka duwan fikirka hore lagu shaqeyn jiray طبعاً واحد أنشئه إنه واحد لواتن كاسنة يكهر بس لقيش غينجر، أبني ولقيش غينجر، دقارة لقيش غينجر، أربو برشة لقيش غينجر، تيوه ركمة دوونا، لكن واحد ربنا إن وحيابها هرتبين تله، هي وحيابها أنو أرق إنه إني دميهين، هي وحيابها أنو أرق إنه إني تيا دو دليلته، إن أرقتي كلام كيالنا وقت نقلنا، واحد كفر حسنة هاي سلا وزاردوه أي وقيب قاتل. إن قرشه هذا سود كسدار. طبعاً إن أركتي سياسة ذات وعد والبا وربطينا وحروم مارسه أي سود جديد اللي بس دير ده يول يلحدنا لحد قدر قصوا بردك. وأنتي أي دولة دي كش غير نساء. لكن قرشها عن هدا هلك الوعي وحوى قرشة بنحتوي ده أمانيك سوفلي ما هو قرشة وزارة دي ضد الله إجمل كسوفلي. مرجع قرشها عن وقرشة وزارة البصرة فلسي حلك القصوى بندقي لجلات ضوضي وعن لون وزارة كلية أسكله وحلق الضري وحي لسديه كرقبها بون الله شاقي مركل اللي يسكت بريد قشها أصلا قلها وزير ده دبلوك يرجعون إن بارلمان كنا هي ندب ولا وداعي جدونه قشها أن ربنا إنا خشرا نسي الله يلا هالبيك لو ولا حساب تمام وحقوين وأن رجينا يو وحي حلك صوب حي إني نقدان بكمنتي لغو قيمين دونه حلو حكومة قدهان هي قار قار وزارة والبا وحي اي سوق رات وزارة بلا وزيرك انتو ميارس كالا حمق ران وحول الله تشهد خبره دي وقوي من دي دات خماش وقوي تلي وحي يالي وحكود اللي سي وحا وزلي يهي واقبان كرتاب صوبر دي بارك وحي الله تهي وحب سيدة قروه ويهي وآه هول وضرات ماها aragtii aan qorshe anigu aan soo jeediyay sida dhabta ah waa qorshe hadaan hadii marka sida loo ururiyo noqon doono qorshe aan wada leenahay oo aan markaas ay suuragal tahay in la isku xisaabiyo hadaan qorsho anigu u dhiibo wasiirka dhaho waan ku xisaabinaya waxay noqonaysaa khald laakiin qorshihii isagu sameystay markaan ku xisaabino waxa noo sahlanaanaya in aan la xisaabtano waxa kale oo insha Allah ka mid noqon doona habka aan u maamulo doono dawladda إن أن يريد أسمينه وزارة كو إلى لي وحي قرتها يدا وزارة قرشين إلا رهاي قيمين تي يدا بقلك وزارة كسنة إيجار ولا هذا هذا أنا نقول حرمنا هنا يلا نون وحي إلا قرتي أنا رانا محاك فلي هدي فلو وين محاصرة وعقبة وهرتال جودهان وحي إنه قرن يسافر شد غير بنتلان يونا هل بيجي كو عبيران waxaa ay dawladdu ay ka rabeen inay u qabatan ay u sheegeen sida ay u qaban karto marka qorshe la sameeyo macnaheedu ma aha inuu wada fulo dabcan awood inta badan lagu dhisay qorshayaha awooda dawladda ay waxay ka muuqanaysaa wax yar baa inta muuqanaysa waxa u badan qorshaha waxa laga maleeynaa sida ama dawladda hadda Puntland ay tahay ama dawladaha kale maamulada kale ka jira ama mid federaalka ay tahay inta badan qorshayaasheena fulineed waxaan ka helnaa deeqo dibadda ka yimaada wax u dhisnaa deeqaha sidee noqon doonaan anagu ma naqaan laakiin
وحان أنو قبا إذن كنا أدرك دونتان هذا سوى ناكسن وحقرتي أو سوى ناكسن أو حبري هذا نصيبك وكفي عنانا يا مركا أد هلاب حنتا مركا عن قبا كما قد دونه برشيد بنتلان كما قد دونتو إن أي كهلان دتك ولا له هذا يدتك صاحب هذا يدور هذا سماح الله جعل إن أي كهلان دقارك فلان وبرشيد هو أديان مركا إساس تهي فعل ربال سنادها سوى سعودينا كجاشان إنه إن دخلي دتك نقول أديان وصنقون دخلي مر وربا ديق نقول إيمان دونا قرشيا شو حكجري أما قدر كي قدم يقول لك هلا يروحها سيد لوكب عين لها دخلي دقارها مركا waxaan xoog saareynaa inta aan kabaneynana in deeci mudan inaan u qeyshanaan u qeyshan doona laakiin dhulkeenu waa dhul qani ah waa dhul khayraad badan waa dhul dadkiisu ay runtii ay marka loo fiiriyo hantida ay haystaan iyo dadka marka loo fiiriyo dadku u ka yaryahay sidaas aad ogtihiino deegaanada Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska ah iyo dalal kale taba baa dalka uu soo shaqaynaya laakiin nasiib darro dadkiisu baa shaqalaan badan haysta marka waan dareemayna meeshay wax iska qabsan laayeen meel loo soo shaqatago oo hadana shaqo laga laayay marka siyaasada dawladda meesha la rabo inay xoog saarto wax weeye jiilka iyo dadka sidii loo wacyigelin lahaa sidii loo tababarin lahaa sidii shaqada loogu dhiirigelin lahaa wax soo saarka oo runtii mararka qaabkood ka hor imaanaysa dhaqankeena miyiga ee dadku aysan baahoon jirin dhaqankii miyiga ee dadku aysan baahoon jiray oo xoolaha la wada lahaa oo nin walba dhareegsanaa waa laga yimid magaalooyin baa la yimid intii miyiga joogtana magaaladii ay ka soo dabartay intii ku hartana wixii laga sheekeynayay dhirtii baa laga jaray runtii tusaalaha ugu fiicnaa maxaa xasan baraan bixiyay xayawaankiina la joogay waa qaarna waa kaxay qaarna waa dabar go'ay gaajo ka carare kuwa ku xiga waa annaga waa tusaale fiican maxaa yeelay wixii aan manaafacsanayn haddii meesha ka baxaan waxa ku xigo ana waliba xooluhu waa laf dhabarta dhaqaaleena maxaa yeelay cuntaa cunno maahane exportigeenan isaga bis u ah waan ku faraxsanahay sida ka muuqanaysa warbixinaha in ujeedsada loo jeensanayo beeraha iyo kalluumaysigu ay soo badanayaan deegaanka waliba waxaan aad ula yaabanahay inay soo badanayaan ka faa'iideysada beeruhu ka badan yahay waxaa mar le aan nin wareysanayay tusaale loo soo qaatay bandarsiyaad aan u malaynayo inuu saarax iyo nagala joogaan oo saasi u dhow maraan xogteeda dadka jooga wareysana waxay ku tiirsan yihiin mar nin lagu dilay waayay dadku tag u dhowa beeraley u badan yihiin haddii badiyan waxay u jirtaa wax maaragtay mitrakaya laakiin dadku beerahay beertaa maxaa saas yeelaya man baawarka sahlan ee noo yimaada waa dadkan ama koonfurta Soomaaliya ka yimaada ama Ethiopia ka yimaada oo qodotada haddii bangaladesh iyo nimanka maxaliga ah filibiin iyo noo yimaada waa laga yaabaa in kalluunkuna haddana kaco sida hadda yemantu iyo iraantu noogu soo badanayso marka dadka meesha jooga skilliskooda ama xirfadeenna baa waxay tahay xoolo dhaqato ama baddu ha ku taallaa meel ku oolan marka kulli waxaan u baahannahay shaqo sahlan maaha waxa ah in bulsho dhaqankeeda la bedelo ama dhaqan dhaqaalaheeda la bedelo oo sector ay sector loo kala loo raro waxay la tahay dadkii khubarada ku ahaa oo dhinacaas laga rabay oo tacliinta inay u qorsheeyaan waxa la soo saaray jiilka la soo saaray isuu noqon doona idan wayna sugeysaa waan rajaynayaa inay qorshayaashaan ay noqon doonaan qorshayaal fula haddii ilaahay idinka dhigo haddii waqti la geliyo waxaan rajaynayaa inay wax badan fuli doonaan waxaan si gaar u dardaarmayaa qorshaha ugu muhiimsan oo dadku nagu sugaayo oo indicatorka ugu muhiimsan waa labo aniga markaan soo koobo waa amniga iyo dalka inaan doorasho gelino labada saldhigga u ah waxqabadkeena mid sanadkan wax weyn in laga arkaa la rabo hakadmada mar walba sii soconaya waa midka amniga midka doorashooyinkuna waxa weeye marka ugu dambeysa meeshaan isbeddelka dambe oo la filayo waa inuu isbeddel doorasho ku yimaada oo qof iyo cod haddaba waa la isdoortaa oo iyadu hadalkama taagno oo dalkan waa dal dimuqraadiya rule of law uu degan yahay dastuur ku shaqeeya kala sarreyntii sharciyadu maaragtay dowladdu ay jirto intaas waa waxa keliya oo ka maqan habka dimuqraadiga ama dowladaha casriga adduunku u dhisan yihiin waxa waa in qofkii si toosa loo soo doorto haddaba waa la doortaayo
أما أودي دكتي سهلة تشهد أما يسوع صدور رواية دور شوي كي سيد الدب بيودع بحكيه ولا ربا سأن هدو نحذين وحور دلنا إن سيد الدور شد هذا نعدو ولحظة الغدور تو خلينا هالكاس مارتي صندوق دكتي كنا نود الجيران دكتي الغدور تو قول بنور جينا يا شركة وقصور نقدونا سيد أجنده هي وحن ربنا إنا بدو سينو dadkii kasoo qayb qaatay shirkan kooxmidiisa waqtiga galiyay qayb ka mid ah marka gabagabadu waa noo dhimantahay sida laygu sheegay jadwalka.